السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا وناكسن داود الكسو دواد وركي قلنو يترفش كيس بي سيودي إن كمان يمقالي دقرو وعاصمة دبنت لان قد بضاد قد داون دون تان وحاكم دا booliska Soomaaliya oo faafayn ka bixiyay qarax khasaare sababay walaalay aagtay taliyaha booliska gobolka Banaadir. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo gaaray magaalada Garbahaar iyo gobolka Gedo. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo dhagax dhigay dhismaha garoonka kubadda cagta Boosaaso. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo dib u furtay isbitaalka dhimirka ee magaalada Burco. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta warkaha wada ku jiro anigoo jaamacooga ayaa soo jeedin doona. Waa hagaag daawadayaal isoo noqosho wanaagsan haatan warkii oo fidsan. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay qarax khasaare sababay olole ee eegtay taliyaha booliska gobolka Banaadir sida uu warbixintan inoo ku eegay wariye Sharmaarka Xuseen. Halkan waa goobta uu qarax ka dhacay. Qaraxaasi oo la sheegay inuu ahaa gaari walxaha qarax laga soo buuxiyey. Qaraxan lala eegtay gaariga taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa ka badbaaday, balse qaraxa ayaa geystay khasaare isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti dadweyne. Qaraxa kadib goobta waxaa soo gaaray gawaarida gurmadka degdega ee ambalaasta loo yaqaano iyo hay'adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad arkaysaan, tiimka ama kooxda gurmadka degdega waxa ay dhulka ka ururinayaan hilibka dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa iyo kuwa gawaarida dadweynaha meesha la marayay. Waxaa muuqanaya sida idin muuqataba bajaajkaasi halkaa ka muuqda ee gubanaya. Waxaa saarnaa dad rakaab ah oo hilbahooda xilligan laga fufujinayo bajaajka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo ugu dambeyn goobta soo gaaray ayaa warbaahinta ka siiyey faahfaahin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta 10kii Julaay 2022 abaara 10kii subaxnimo ayaa qolyaha argagixisada ahaa ee hore u caadaystay dhaadinta dhiigga iyo nafta maalka ummadda Soomaaliyeed waxay qarax ay ka soo xireen baabuur ku soo rareen la beegteen taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo marayay wadada ka leexata isgoyska Banaadir ee aadda Istaal Madiino ilaa Filla Baydhabo xaggeeda meeshaan hadda taaganahay. Ujeedka argagixisadu wuxuu ahaa inay banaystaan nafta taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa ama meesha marayay. Qaraxa argagixisadu ay la beegsatay taliyuhu wuu ka badbaaday, walow iyo jiray khasaare kale oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ama maraya wadada. Khasaaraha ayaa isugu jiray dhimasho iyo dhaawac uu reebay qaraxaas argagixisadu ay soo maleegeen. Walow taliyihii ay ula dan lahaayeen qaraxa uusan wax dhibaato ah gaarin, ilaahay xamdigiisna uu nabad qabo, laakiin uu jiro khasaare dad shacab soo gaaray. Inta aan ognahay waxaa jira khasaaraha oo ku sugan ilaa 4 dhimasho ah iyo dhaawaca ilaa 9 qof oo ah u badan dadkii goobta marayay. Mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo qaraxu uu reebay. Argagixisada waxaan leenahay hore ayaad u bandhaysateen naftii maalka iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dee mar aan Ilaahay haduu yiraahdo cadaaladda ayaa laidin horkeeni doona, waa laidin kula xisaabtami doonaa. Mana qalqal gelin doonto, mana hor istaagi karto shaqooyinka ummadda loo hayay. In argagixisadu ay qof iyo laba nagamada bartilmaameedsadaan ma hor istaagi doonto shaqooyinka ummadda loo hayo iyo xasilinta amniga geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Horena ma ahan markii koowaad ay saan oo kale dad maareysadaan, laakiin argagixisadu waxay intaa ka badan ay samayn karaan ma jiro inay hadba qof gaadaan moogii. Marka waxaan u sheegaynaa in aysan qaraxyada ay soo maleegaan iyo shirqoollada ay maleegaan aysan hor istaagi doonin, hor istaagina karin howlaha ummadda loo hayay, adeega ummadda loo hayay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi kadib, qaar ka mid ah goob joogayaashii ku sugnaa goobta uu qarax ka dhacay ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabaha iyo way arkeen. Magacayga waa Xasan Xuseen Jimcaale. Meeshaan markaan marayay waxyaala ka hor waxaan waday qof dhaawacaan waday oo aan ka keenay oo inta ku dhaawacaan ka qaaday. Marka aan saas aan u baxay oo aan usoo galay oo aan marayo meesha ciidanka degiyay agti marka marayo ayaa qarxi oo bul lahay mooto iga dambeeday oo aan ku soo dhaafay isgooskana meesha ayaa ku burburtay. Wuxuu waday gabar iyo wiil ayuu waday. Meesha haddaan ka qaadnay meedkooda baynu gubteen. U gudbo labada qof oo aragtay ma jirtaa khasaare kale aad aragtay intaa saarta khasaare waa goobjoog ahaa. Khasaare waxaan arkay yaraan adiga 8 qofood oo dhimasho ah
يا لحق فضه دعوة أنا جا مكان مدينة قف كأن جي أو اللي جد بكاني ماشي حي دكان يوم مقايس كل جن مقايد دكان مقايد نقول ولا شيء سكلي دكان راح سكلي ويقول لك إيه هو أبو كم قناع جارين مقايد دورته السفر في دكان كرتيسة عكس ماشي أبي أروح موجود دينو أبرو برت بتسوي سد أقف مقايد أحد يقول متعال هاي شرمك حسين ورك وربان تي إس بي سي goobta uu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garbahaar iyo gobolka Gedo warbixintan waxa ino ogeeyay wariye Cabdi Qani Boos Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray magaalada Garbahaar iyo xarunta gobolka Gedo halkaas oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen maamulka iyo shacabka degmadaasi Roble ayaa saddexdi maalmood ee la soo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubaland halkaas oo wada hadalo kula yeeshay madaxweynaha Jubaland mudane Ahmed Islaam Ahmed Madobe ujeedada ugu weyn ee safarka ra'iisul wasaaraha ee Jubaland ayaa ah sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa khilaafka u dhaxeeya dawladda federaalka iyo maamulka Jubaland kaas oo la xiriira maamulka gobolka Gedo oo muddo dheer uu khilaafkoodu ka taagnaa safarka ra'iisul wasaaraha Roble ayaa sidoo kale qayb ka dardargelinta hannaanka doorashada maadaama magaalooyinka Kismaayo iyo Garbahaar ay yihiin laba magaalo ay ka dhici doonto doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya afayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahin Macallimow oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in inta uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Roble ee degmada Garbahaar ee gobolka Gedo oo kulamo la yeelan doono qaybaha kala duwan ee bulshada Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdigiisa waxay soo gaareen magaalada Garbahaar oo si diiran loogu soo dhaweeyay Ra'iisul Wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxay soo dhaweeyeen diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo gaar ahaan magaalada caasimadda Garbahaar oo runtii iyagoo caleema ruuxaya ee Ra'iisul Wasaaraha soo dhaweeyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobolada ay doorashooyinku ka dhacayaan oo gobolkan Gedo ama magaalada Garbahaar ay ka mid tahay intii uu joogay ra'iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la sameyn doono sidoo kale waxa ra'iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaas oo saraakiisha uu warbixin uga dhageystay isla markaana salaan uu ka qaatay inta uu joogay ra'iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ugu dhici lahayd si nabdoon arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra'iisul wasaaraha hadii ay baydmana inta uu joogay ra'iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa ugu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii ay ka mid yihiin haweenka dhalinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga socdaalka uu ku tagay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya deegaanada Jubaland ayaa qayb ka ah magaalooyin badan oo uu socdaal ku tagi doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kuwaas oo la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si loo dardargeliyo hannaanka doorashada Cabdiqani Boos SBC Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland ayaa dib u furtay isbitaalka dhimirka ee magaalada Burco sida uu warbixintan inoo ku eegay Ayaan La Cabdullaahi Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland ayaa dib u furtay isbitaalka daryeelka dadka la nool xanuunka dhimirka waxaana munaasabad kooban loo qabtay dib u furidda xaruntani ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland Maxamed Cabdi Xargey Mayrka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Cabdirasaaq Hiro qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale agaasimaha guud ee isbitaalka Burco iyo waliba qaar ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Togdheer mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani ka hadlay waxay ka warrameen ahmiyadda ay xaruntani leedahay isbitaalku wuxuu qaban jiray adeega bukaan socodka adeega bukaan jiifka talabixinta caafimaad wuxuu kaloo qaban jiray dawooyinka oo si bilaasho ku bixiyo bukaan jiifka la siiyo quudin ku filan iyo outreach ama dadka buka oo lagu booqdo goobaha ay taagan goobaha ay joogaan ama degan yihiin aniga iyo nin la yiraahdo Dr. Jaamac oo hadda isaguna Norway jooga muddo 8 sano ah waxaanu ka daweynaynay bukaanada
anagoo isbuudan jooga aniguna isbuudan jooga isaguna norway jooga ayaan subax axad walba midkii fadhiisan jiray bukaanadana maalin baan ilaa 20 bukaan arki jirnay anagoo via skype-ka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta cusbitaalkii oo shaqeynaya dhex joogo anigoo ka mid ahaa dadkii lahaa fikradahan cusbitaalka dib u dhiskiisa dhaqaalaha oo aanan haddaan been sheegaynahay qofkii koowaad idea-da ama in aanu duurka qaadano haddaan nahay qofba joog ahaan keenay inaan ahay ama kii labaad inaan ahay marka raggii gacanta ka geystay meel kastay joogaan halkan uga mahadcelinayaa sadaqadaha jaariga iyo arrinka midha dhalka ah ee halkan ka fuliyeen waxaan mar labaad ugu baaqayaa inaanay baahidii intii ku koobnaynoo mar labaad aynu dib isu abaabulo qurba joog ahaan oo aynu intan oo kale aynu kicino haddii alluu ka dhigo ka cusbitaal ahaan maanta farxad weyn bay noo tahay in cusbitaalkii maandhaye dib adeegyadii ka maqnaa ay howlgalaan runtii cusbitaalkan taariikhdiisa axmedaan badan ka warramay waxa aasaaskiisii qayb weyn ka qaatay qurbajeega reet og dheer caguhu ku soconayeena muddo dheer waxay ahaayeen dhaqaale iyo taageero oo cusbitaalku ka helayay qurba joogta cusbitaalku wuxuu u xidhmay oo qaybo ka mid u xidhmeen waxay ahayd taageerada uu ka helayay cusbitaalku qurba joogta oo meeshu ka baxday 2017-kii laakiin ilaahay baa mahad iska leh maanta wasaaradda horumarinta caafimaadka oo u soo jeesatay inay wax ka qabato adeegyada dhimirka ee wasaaradda caafimaadka salaan kadib farxad weyn bay tahay inaan la kulmo maanta ama aanu ka qayb qaadano oo aanu jeclayn in badan ka hadalay in maandhaye dadkiisa ay dayacan yihiin in loo furo dib loogu furo oo ay ku soo noqdaan hooygoodii yaalkii ay daaweynta ka helayeen aad baan ugu faraxsan inaan maanta noo furanto alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahayna waynagu guulayey hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer gobolba innagoo isku duuban maanta waynaga furanna mar labaad waxaan ku faraxsanahay dadkaygii waxaan la shaqayn jiray ama bulshada ku dhex jiray inaan meeshii joogno maanta awoodihii qaar leenahay anaguna aanu ballan qaadanna wixii nagaga aadan dhimirka oo keliya mahayd ee bulshada oo dhan baan mas-uul ka nahay marka qaybtaa wixii nagaga aadan inaanu fulino wasaaradda caafimaadkana aanu ku boorinayno inay dhammaystirto burco oo keliya maahee dalka oo dhanna bulshada reer somalilan qaybtaa dhimirka in la badbaadiyaa waa aad bay muhiim u tahay runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu dib u howlgelinno cusbitaalkii maandhaye oo runtii taariikh weyn lahaa sidii laga soo wada sheekeeyey ahaa cusbitaal ee geyigan somalilan ka dhex muuqda marka la eego dhinaca daaweynta iyo wax ka qabadka xanuunada maanka mas-uuliyiintan ayaa waxay sidoo kale kormeer ku tageen cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee khaliifa waxaana ka warbixiyey qaybaha uu ka kooban yahay cusbitaalkani agaasimaha cusbitaalkan iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka togdheer cusbitaalkani agaasime wuxuu ka kooban yahay 20 sariirood ayaa hadda inoo diyaara waxaanu ka kooban yahay 2 qaybood oo ah qaybta hooyada iyo qaybta dhallaanka waxa kaloo uu inoo leeyahay qayb muhiima oo 8 sariirooda oo ah qaybtii ICU-ga ee hooyada haddii ay dhibaato soo gaadho ama ay fooshii ku dhibaatooto ma garanaysaa lagu daweyn lahaa ama lagu manage karayn agaasimo cusbitaalkan khaliifa uu inoo diyaarsan yahay insha allahu tacaala waxaa inooga dhiman inaan howlgelino agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka somalilan maxamed cabdi xargeeye ayaa ballan qaaday inay dhammaystirayaan ka wasaarad ahaan wixii ka dhiman cusbitaalkan run ahaantii cusbitaalkan in muddaaba waa inoo dhisnaa qalabkiisina uu dhammaystiran yahay waxaana lagu soo wareejiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka mar haddii lagu soo wareejiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka wasaaraddu waxay diyaarinaysaa siduu cusbitaalku u furmi lahaa ee bulshada u baahan ee uga faa'iidaysan lahaa mar alliya markau isuduwuhu imiga soo gudbiya liiska shaqaalaha wasaaraddu way ku dari doontaa wixii daawo ah ee uu baahan yahay waxaana deen isuduweyi soo gudbin doontaa haddii alla ydhaa liiska dawada looga baahan yahay ee wasaaraddu way keeni doontaa wixii daawo ah ayaan le cabdulaahi jaamac warbaahinta s b c
magaalada Burco. Magaalada Gaalkacyo ayaa laga hirgeliyay xaruntii labaad ee shirkadda ganacsiga Al-Haramayn ay ku yeelanayso magaaladaasi Gaalkacyo, sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye Cabdulqaadir Yaasiin. شركه الحرمين فرمشي ان سوبر ماركت ولا اساسي سنه كمركو ها 1995 اسلام مركان حرمه كلا دوان كله دغموين و دغانو بدن او كو يالا دلكا ايا حرمتيد لباد مغالده غالقايه شركه كلا هيد وها لغو سميهي ديبو عصريين يدونا لغا بدلي هلكي هوراي ايغو اوليد مناسبه يرو خريقه لوغا جريي حنتني عصوبه لغا بدلي غوبتيد هوراي ايا وها كا قيب غلاي غلا علماء الدين غناصتو يدا خاطر ugu horeen maamulaha xarameen farmashi aan supermarket qaybteeda labaad bile faarax ali yareh ayaa faafayay asaaskii shirkadda iyo waxyaabaha ay soo kordhiyeen shirkadda al-harameen oo galabtan u joogna xarifurka al-harameen to supermarket and pharmacy waxa la aasaasay 1995 waayihii waxa kale jira caafimaadka iyo horumarka wadanka aad ugu yaraa oo bumurka iyo yarka bacdi ilaahay fadligiisa intaas ka bacdi waxba lama soo madhay xaalado badan oo kala gidisamay soo maray oo caafimaad oo wadanka markaas caafimaad ku suska yaraa galabtan waxaan u joognaa xarifurka iyo waxa kale jiraa afurka xaruntaan cusub oo al-harameento oo ku soo kordhinay supermarketkan iyo farmasigaana dib u casreyn lagu sameeyay iyo qayb clinic ah oo aan sameyn doono hadii aan laydmo oo hadaba diyaarsan oo istaalka waxa kale jiraa qaybtan ku jira shirkadda warkabirxuntada waa intaas dhinaca kale culimada uddeenkii dhaqaatiirtii iyo weliba ganacsatadii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa uga mahadceliyay qaybtan cusub ay soo kordhiyeen marka shirkadda al-harameen waa ugu mahadcelinaynaa tadawurkaas ay sameeyeen oo ay ku soo siyaadiyeen magaalada soona galeen awal way ku jireen majaalka dawada waxay ahaayeen majaalaadka ugu waaweyn ee منطقه ka shaqeeyay ahaayeen laakiin majaalaadkan kale ay hadda ku soo siyaadiyeen waa isna mid kale oo loo baahan yahay oo tadawur ay ku soo siyaadiyeen marka waxaan leenahay Allah idin barakeeyo maalkiina iyo dadaalkiinaba waa ku soo dhaweynayna waxaan u leenahay ilaahayna ku buuleeyo aduguna waxa weeye hantidaada aad ku bixinaysan ilaahay ka siiyo maxaan ku jiraahdaa faa'iido weyn haye qofku faa'iido ka weyn ma jirto inuu madu hesho baahideeda baahideeda caafimaadka haato baahideeda cunaha haato baahideeda yaani waxa weey dhinac kastaba biyaha oo ah nolosha bini'aadamka marka wax kasto inuu baahnaa waxaan ugu qoomaa rabnaa tanu waa qayb kamid ah anti tadawurkaas bulshada dhan waan kula tirin leeyaa waad garan kareysaa meesha aanu ka nimid iyo dhismaha waxa la leeyahay 95 baa la furay waxaan maleynayaa qol yar in lagu furay ay muddo soo maartay soo rogrogeen oo maalinta ay halka furayaan guriga dabaqaana in la yiri meel ma weyn baad furteen maantana waxaan dhigi karaa meesha ay meelahay gaalkacyo ku faanayso inay ka mid tahay al-harameen xagga muqaalka iyo kilinka nadaafada waxaad arkaysaan dee nadaafada caafimaadkii nadaafaduna ma kala maarmaan marka taa bulshadana waa ku wacyigelinaya anuu kulli kamirigaan markaan ku soo markaan macaamiishka noqdo ma garan karo kulli intuu san halkan ka furmina xagga ka furnaa ii caawa haween kale joogo macaamil baan ka ahaa aad baan ugu mahadcelin dad wanaagsan baa ka shaqeynaya sheerar dad badan baan leeyahay qofku yimaadaba waxa la leeyahay magacaysa la qoraa qalaas marka waa soo dhaweynaya kamirigaan intaan u saaiday allah u saaidiyo allah barakeeyo shirkadda al-harameen waxaan leenahay jazakumullahu khayran wa barakallahu fiikum ilaahay idinka abaalmariyo siyaabo badan baad noogu faa'iideysteen haddaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka mudug iyo magaalada gaalkacyo koow ay ka tahay waxaad darsi ahaan noo siiseen in adeega bulshada loo hayo la qurxiyo sababtoo ah adeega iyo waxa la hayo way isku xiran yihiin in goobtii daawada laga iibsanayay ama cuntada laga iibsanayay ay noqoto meel si fiican loo maalgeliyay oo loo qurxiyay waxay muujinaysaa wax yaalana inuu wax tayale yahay oo dadka wuxuu u baahnaa lagana taxadaray marka waxaan leenahay ilaahay maalkiina idin barakeeyo ummadana waxaan leenahay khayrka wanaaga lagu daydo Cabdulqaadir Washington wararka warbaahinta SBC Gaalkacyo mid ka mid ah isimada Puntland ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland
garaad maxamed cabdullaahi cali ciid ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada garoowe garaadka oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee jeneraal maxamed abshir garoowe waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay qayb ka mid a golayaasha wakiilada iyo wasiirada qaybaha kala duwan ee shacabka reer puntland soo dhaweyn kadib waxaa goobta ugu horreyn ka hadlay wasiirka waxbarashada puntland cabdullaahi maxamed xasan oo qayb ka ahaa soo dhaweynta garaadka waxaan ku leenahay soo dhowow ciiddaadii iyo dalkaagii iyo ummaddaadii aada garaadka u ahayd guud ahaan oo halkan kugu soo dhoweeyey maanta oo ku faraxsan runtii inay halka kan kugu soo dhoweeyaan gurigaagii ah shacabkaagii iyo ummaddaadii oo kuu hilowday oo maaragtay kuu hambalyeynaya waxay ku leeyihiin ku soo dhowow magaca ismada Puntland garaad cabdullaahi cali ciid raxmatullaahi ilaahay raxmaddii jannaha ka waraabiyo dadka ummadda halkan joogta iyo shacabweynaha reer Puntland wuxuu u ahaa tiir dhexaad wuxuu u ahaa isib wuxuu u ahaa oday aqoonyahana taariikh kula dalka kan adigana waxaa laga rajaynayaa kaalintii cabdullaahi cali ciid garaad cabdullaahi cali ciid uu ummadda tan iyo qarankan iyo ummadda tan uu ugu jiray baa laga rajaynayaa insha allah shacabka reer Puntland madax iyo manjabo iyagoo aan u kala hadhin bay kugu soo dhaweeyeen garoowe waxaan ku leenahay kusoo dhawow gacmo furan kusoo dhawow ummaddaada shacabkaagii inta aada joogtid oo garoowe aada joogtid iyo intaad gobollada Puntland aada dhex mari doontidna insha allah waxaad la kulmi doontaa marxabayn iyo soo dhoweyn iyo qadarin ay shacabku ku hayaan waxaan ku leeyahay kusoo dhawow garaadka ayaa safarkiisu ku qotamay wadatashiyo kala duwan oo uu la sameynayo shacabka soomaaliyeed gaar ahaana reer Puntland waxaana uu ka mahad celiyey soo dhaweyntiisa loo joogo maanta howlaha guud iyo golaha xildhibaanada dhalinyarada dumarka soo dhaweeyey halka eleborka jeneraal maxamed abshir hamaan ee garoowe aada iyo aada baad u mahadsan tihiin jasaakum allahu khayr waanu wada joognaa waana wada shaqeynaynaa jaalis jaamac ciise maxamuud SPC garoowe maamulaha dugsiga sare ee imaamu shaafici boosaaso ayaa ka hadlay guushii ay ka gaareen imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland sida uu warbixintanina ku eegayo wariye cabdulqaadir yaasiin iyadoo maalinka hor wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay shaacisay natiijada imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare ee Puntland ayaa TV-ga SBC wuxuu magaalada Gaalkacyo kula kulmay maamulaha dugsiga sare ee imaamu shaafici ee magaalada boosaaso farxaan cabdulaahi warsame ugu horeyn maamuluhu wuxuu hambalyo u diray shacabka reer Puntland ardaydii gashay imtixaanka centralisedka Puntland gaar ahaan 10 arday ee ugu sareysay natiijada imtixaanka inaan hambalyo u diro dhammaan shacabka reer Puntland waxaan rabaa sidoo kale inaan hambalyo u diro ardaydii gashay imtixaanka centralisedka dhammaantood reer Puntland wasaaradda waxbarashada Puntland oo runtii door weyn ka qaadatay waxbarashada dalka ardaydii 10 arday ee ugu sareysay imtixaanka centralisedka ah 10 gashay waxaan leeyahay hambalyo waxaan rabaa inaan sidoo kale hambalyo u diro ardaydii reer Shaafici 222 arday ahayd oo imtixaanka ka qayb qaadatay ayagana waxaan leeyahay hambalyo ardaygii kaalinta koobaad galay Puntland Yacquub waxaan leeyahay hambalyo asagana waxaan rabaa inaan hambalyo gaar u diro labadii arday ee tibtanka ka qayb gashay iskoolka Imaam Shaafici Cabdinaan Cabdi Yaasiin iyo Cabdixakiin Cabdullaahi oo nina galay kaalinta labaad nina galay kaalinta tobanaad waxaan ayagana leeyahay hambalyo iskoolka Imaam Shaafici ayaa 10 arday ugu sareysa Puntland waxa u galay laba arday haddaba mar aan wax ka weydiinay in kaalinta ardaydu ay galaan waxa u sabab ahaa ayuu sidan noogu jawaabay labada arday ee galay iskoolka top 10-ka noo galay Cadnaan iyo Cabdixakiin waa filaynay iyaga iyo kuwa kale oo badanba inay maaragtay kaalimaha ugu horreeya ay Puntland ka galaan runtii waxaan isleeyahay waxaa sabab u ahaa inay maaragtay guushaas ay soo hoyiyaan dhowr dhinac ayaa ka imaanaysaa dhinaca koowaad waxaan isleeyahay sabab u ahaa waxay ahayd dadaalkii ay muujiyeen maamulka iyo macallimiinta iskuulku qayb weyn ayay ka qaadatay in ardaydaasi ay soo galaan kaalimahaas sidoo kale waxaa qayb ka ahayd muhiim aad u muhiim ah labada arday oo ayaguna
dadaal aan la arag muujiyay runtu xaqiiqatan aha arday aad iyo aad u qiimo badan aad iyo aad u wanaagsan akhlaaqiyan aad iyo aad maartid arday wanaagsan diin laha muucibaadada ku fiicnaa wax akhriska iyo maartay dadaalka ay ka muuqatay sabab ay u ahayd labada arday dadaalkoodii inay maartay guusha gaaraan dhinaca kale maamula farxaan ayaa ka warbixiyay 10 sano ay ugu dambeysay guulihii bahda iskoolka imaamu shaafici ay gaareen wankii sanay u dambeysay itxaanka starlaysadka iskoolka imaamu shaafici kama uusan marnayn waa ku jirnay sanad walba waxaana isleeyahay 10 kaliya ma ahayn 15 ahe waxaanu haysanay iskoor itxaanka starlaysadka ah 3 sano oo la soo muuqa 10 sano kamid ah runtu waxaan isleeyahay waxay ahayd guul iskoolku maaratay uu ku naaloonayay gaar ahaan reer Puntland guul bay u ahayd in iskoolka Imaam Shaafici uu iskoolka kaliya oo iskoorka kaalinta koobaad ee Puntland uu 3 sano ka galay sanadkan uu kaalinta labaad ka galay waa waxaan oran karaa waa waxay ahayd sooyaal soo jiray iskoolku lahaa inuu ka muuqdo waxbarashada iyo maaratay heerarkeeda kala duwan sidoo kale waxaan muuha aanu qayb ka ahayn iskoorkaas oo aan 10 sano iskoolku qaaday 3 jeer oo kamid ah sanadkii 2013kii waxa kaalinta koobaad Puntland u galay Cabdirisaaq Maxamed Haaji wuxuuna maaratay ku baasay 9.7 ayuu imtixaanka kaalinta koobaad ugu galay dawladda Puntland sanadkii 2015kii iskoolka Imaam Shaafici wuxuu galay kaalinta koobaad ardayga koobaad ayuu lahaa wuxuuna ahaa Maxamed Faarax Maxamuud wuxuuna ku baasay 9.79 isla sanadkaas iskoolka Imaam Shaafici iskoolka u dhigay waxa kamid ahaa in kaalinta shanaad iyo kaalinta tobanaadba uu ka galo imtixaanka starlaysadka waa iskoolka kaliya ee 3 arday ay sanadkaas maaratay 15 arday u sareysa ay maaratay u galeen sidoo kale 2016kii iskoolka Imaam Shaafici wuxuu galay kaalinta koobaad waxaan u galay Jaamac Maxamuud Haashi iskoorka uu ku baasay ama kaalinta koobaad ku galeena waxay ahayd 9.7 sidaa daraadeed waa iskoolka Imaam Shaafici waxay ahayd in maaratay sanad walba uu ku jiro 10 arday ugu sareysa kaalimaha ugu sarsareeya waana guusha kaliya aan oran karno waxaa iska kaashaday dhammaan maamul iyo macalimiin iyo waalidiin iyo arday inaanu higsano ama aanu maaratay gaarno inaanu sanad walba ka qayb noqono maaratay ardayda ugu sareysa iskoolka Imaam Shaafici imtixaanka wasaaradda waxbarashada ugu dambeyntii maamulaha iskoolka Imaam Shaafici Boosaaso Farxaan Cabdullaahi Warsame ayaa dardaaran u jeediyay ardayda ka qalanjabisay dugsiyada sare ee Puntland qaybta koobaad waxbarashada ayaa dhameysteen waxbarashadii jaamacadda ayaa idin dhiman dadaalkii aad soo wadeen oo aad maanta dugsi hoose dhexe sare uga soo baxdeen waad ku guuleysateen waxaan marka kula talin lahaa inay halkaa ka sii wadaan oo ay dadaalkooda sii maaratay sii laba jibaaraan Cabdulqaadir Washington warbaahinta SBC Galgacayo guddiga qandaraaslayaasha Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadda ku guuleysatay mashaariic ay horey u shaaciyeen tartankooda sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye warsame Laac Dheere munaasabadan ay guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ku shaacinayeen shirkadii ku guuleystay 4 mashruuc ay hore tartankooda u baahiyeen waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen agaasimaha guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Deeriye xubno ka mid ah guddida qandaraasyada Soomaaliland iyo shirkadii kala duwanaa ee ka soo qayb galay tartankani ugu horeenba waxaa munaasabadan ka hadlay isla markaana shaaciyay shirkadii ku guuleystay 4 mashruuc ay hore tartankooda u shaaciyeen gudoomiyaha Nuux Maxamed Xuseen sabtiya waxaan u ballansanayn inaanu dii sheegno sidii loo kala helay qandaraasyada aynu furanay sidan baana loo kala helay mashruuca isku xidhka wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda waxa ku soo tartamay oo buugta qaatay 4 shirkadood Samtel Talasam Soo GTS waxa ku guuleystay mashruuca isku xidhka wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda shirkada Samtel dhismaha lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Garadag waxa ku soo tartamay 17 shirkadood waxa ku guuleystay shirkada Big Boss dayactirka dhismaha xeer ilaalinta qaranka waxa ku soo tartamay 13 shirkadood waxaana ku guuleystay
قصر كونستراكشن كمبني قلبين تلحي لا تنكا يشكول لغا كالار بسي قبالة يدقموين كدالكا وحاكوسو ترتمي تدبا شركادود وحاناكو قوليستي كالارسان دمان شركادها قوليستي قددو حيكولا دردار ميسا إناي ودسان ونسو إبيان قلب تياله إياد اسميال تياله قددو bilow iyo dhamaadba mashruucada way daba gali doontaa hadii Ilaahay ka dhigo geestoodayna waxa halkani ka hadlay xubin ka mid ah gudida qandaraasiga qaranka Soomaaliland iyo shirkadihii kala duwana ee tartankan ka qayb galay ku guuleystay ku laga guuleystay warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa kumadan kulmi xisbiga kulmiye mudane Muuse Bihi Cabdi hoggaaminayaana waxay balan qaaday in ay qandaraasiga qaranka si loo simay yahay oo dadku ay gacmaha wada galiyaan looga qayb galo isla markaana waxay balan qaaday in kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka dhaqtarada iskuulada in ay wax weyn ka qabato oo ay ku dadaasho sida ugu gudda qandaraasiga qaranku waxaan mar walba idinku dhiirigelinaynaa kuwiina helay waanu dhambaliyeynaa kuwa aan helinna waxaan u rajaynaynaa in heli doona kuwa dambe diga qandaraasiga qaranku ay mahadsiihiin anagu waxaan nahay shirkada Somtel ee ku guuleysatay isku xirka laamaha dawladda aad iyo aad bay mahadsiihiin gudidu iyo shirkadii aan wada tartamayneyba waa bogaadinaynaa hawshaana sidii loogu talagalay ayaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu qabano waxaanu ka socdaa shirkada Telesom gudida qandaraasada waan bogaadinayaa birka ay soo bandhigeen tartanka aanu ka qayb galay waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa shirkada heshay oo walaaladaya oo naga mid ah Ilaahay ha u barakeeyo iyadana waxay heshay anaguna insha Allah wixii dambe qaranka waan ku rajaynaynaa waananu heli insha Allah waan bogaadinaynaa adiga kasta heshayba ana waxaan ka socdaa shirkada Big Boss Construction Company runtii in badan baan dii tartamaynayo waa maalintii koowaad ee aanu tartankan ku guuleysano aad baan ugu mahadnaqayaa gudida iyo kambaniyada nala tartamayba The Colorson ee ku guuleysatay qandaraaskii maxuu ahaa qalabaynta iskuulada insha Allah waxaan rajaynaynaa inaannu soo arsameyno qalab tayo leh oo nalagu daba galay waliba insha Allah biin Ilaahay kariim aad baan u maasiin gudiga qandaraasiga qaranka gudiga qandaraasiga qaranka waxay qabteen anigu waxaan ku tartamayay minka dhowr iyo lixdan qandaraas baan ku tartamay wakiil labaad aan helo markasta oo aan waayo iyo markaan helo baa isku jareen baan ahay sababta waxaan jareemayaa inay intaan anigu toban sannadood ama koob toban sannadood tartanka ka qayb galay inay yihiin nimankii ugu wanaagsanaa ee qabtay hawsha ugu dhow ee lagu kala saari karo waddan aan lahayn horena u lahaan jirin guddi qandaraasho aad bay taagu mahadsanayn warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa magaalada Laascaana ayaa lagu soo dhaweeyay garaad maxamed garaad Abshir Saalax sida uu warbixintani noo ku eegayo wariye Cabdikariin Olol soo dhaweyn milkiyadu aad u sarreysa ayaa lagu soo dhaweeyay garaad maxamed garaad Abshir Saalax oo 22-ka bishan ee lagu caano shubi doono deegaanka Uruur ee gobolka Cayn soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb qaatay simo wax garad ganacsato dhalinyaro culimada diin ururada haweenka kuwa bulshada saxaafadda hidaha iyo dhaqanka iyaduna garaadka lagaga hortagay meel magaalada Laascaanooda dhanka bari ka xigta 70 kilomitir soo dhaweynta ayaa sidoo kale qayb waxaa ka ah mas-uuliyiinta gobolka Sool ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Sool duqa degmada Laascaanood soo dhaweyntan ayaa waxaa mid si weyn ay u bileen kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee degmada Laascaanood iyadoo halkaasina lagu arkay fardo ka qayb qaadanaya soo dhaweynta garaadka ugu horreelkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo soo dhaweeyey isimada la socda garaadka iyo guud ahaan bulshada gobolka Sool isagoo uga mahadnaqay qaabka loo soo dhaweeyey garaadka Allaahumma salli calaa sayyidina Maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wa sallim halkan maanta waxaan ugu soo dhaweeyneynaa oo afaafka hore magaalada Laascaanood garaad Maxamed garaad Abshir garaad Saalax garaad Maxamuud garaad ku soo dhawow anigoo ku hadlaya afkii degmada Laascaanood shacab dowlad maamul dhammaantood waxaan kugu soo dhaweeyaa garaad afkoodii
garaad soo dhawow dadkaagii oo ku jecel maantana aad baad u nasiib badan tahay waxaa halkan taagan garaadadii gobolka intoodii badnayd ayna haysa hadalka dib baynu u dhiganaynaa caleemo qoyo baanu garaad kugu soo dhawaynaynaa ilaa iyo caano shubkaagana haddii aad la idmo garbahaagaanu nahay anigoo ku hadlaya afkii degmada laascaanood maamul iyo shacabba iyadoo kii dowladda uu ku hadli doono bara saabku iyo heer gobol iyo heer qaranba garaad soo dhawow halkan waxaan isugu nimid soo dhawayntii garaad maxamed garaad abshir saalax garaad waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka sool iyo degmada laascaanoodba runtii maanta uu maalin weyn oo 10-kii bishii 7-aad 2020-ka dadweynaha intaa leeg ee deegaanka ee magaalada laascaanood iyo nawaaxigeeda kasoo kicitamay garaad waxay halka u yimaadeen soo dhawayntaada dhammaantoodna uga mahadcelinaynaa ilaahayna waxaan ka dhigay waxaan ka baryaynaa inuu caano shubkaas 2020-ka bisha juulay lagu ballansan yahay degmada woodwood inuu ka dhaco inuu si nabadgelya inuu ugu qabto si wanaagsan oo sharaf leh inuu ugu qabto ilaahayna waa ka rajaynaynaa adigana ilaahay ku soo dhawow simada dhaqanka gobolka sool iyo dhammaan deegaanka dadkani ay degan yihiinba oday baa u tahay waa lagu baahnaa xilli wacanba kusoo beegantay waxaan malaynayaa inaad noqon doontid garaadkii nabaddii furaha nabaddii garaadkii furihii nabad inaad noqon doontid oo halka ay isugu yimaadaan oo colaadaha deegaanka oo dhanna ay caano shubkaaga kusoo afkooyi doonaan waxaan salaan kaaga wadnaa garaad oo noo soo kaa faray madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland muuse biixi cabdi oo runtii si weyn kuu taageersan una yidhi garaadka igu salaama sanadkana wurur waa la isugu imaanaya insha allah ummadda afka soomaaliga ku hadasha meel kasta ay joogto garaad ku soo dhawo gurigaagii waad aragtaa magaaladii laascaanood waa xaruntii aabbahaana garaadka ka ahaa adigana maanta waxa weeye ay ummaddii aad garaadka u ahayd kugu soo dhawaynayso socdaalkaagu wuxuu ka soo bilaabmay ilaa iyo tukareq gambare laascaanood hadda koonaheedii baynu joognaa garaad magaaladiina waa kuu diyaar waad soo dhowaanaysaa laascaanood oo dhanna waa ku sugaysaa waad aragtaan garaadka sida gobolkiisa lagu soo dhoweeyey waxaan intaa ku darayaa odayaasha dhaqanka ee halkan jooga iyo waxgaradka iyo guurtida iyo dhammaan ummadda dhaqanka ee soomaaliyeed meel kasta joogtaba in garaadka lagu caano shubayo 2-aad 2020-ka bisha gogoshuna ay u taalo dhaqanku meel kastuu joogo hadday itoobiya tahay haddii ay soomaaliya tahay hadday puntland tahay hadday kiinya tahay iyo hadday somaliland tahayba dhammaan dhaqankao dhan waa macsuunay 2-aad 2020-ka iyo urwid hadalkuna intaasu waxa weeyaan kaga baxayaa hadalna way noo dambayn doonaa garaad soo dhawow soo dhawow gobolka kaga tuman maayo hadalka intaasaan la qabaa soo dhawaynta garaad waan ku faraxsannahay maanta garaad maxamed garaad abshir saalax inuu ilaahay nabad noogu kaa keenay waxaanan ku leenahay ku soo dhawow damalkii laasaha xaruntii daraawiishta degmadii laascaanood duriyadduna ay joogto shacabkaagi ducaysnaa maanta aday kuu dabaaldegayaan durbaankana kuu tumayaan marka alxamdulilah inta kalena insha allah ilaahay waa noo fudayn doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh raxiim soo dhawayntaasuun baan la qabaa isimadii iga horreeyey guddoomiyaha gobolka iyo maayirka qorraxduna waa kulushahay abaarna waynu taagnayn hadal waa inoo dambayn doonaa garaad soo dhawow baanu leenahay sida garaadku sheegay caleemasaarka 2020-ka dhacaya waxaanu ku casuunay dhaqanka soomaaliyeed meel ee iman kara meel kastay joogaan waxaanu leenahay ku soo dhawaada wiilreen aad noo samayseen reer sool reer laascaanood waxaan leeyahay ilaahay subxaana watacaala haydin barakeeyo isimada shacabka mas-uuliyiinta culimaawdiinta gabdhaha sharafta leh waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran intaa waxaa ii raaca waxaan ilaahay subxaana watacaala sidii aad ka dhawaajiseen ka baryayaa in uu nabadda inoo xidho maxaa yeele waxaa aasaas u ah nolosha bini aadanka nabadgelyada ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala inaynaan fidnoobin ee nabaddu ay inoo xidhanto oo qofku markuu qof dilo uu noqdo gacan ku dhigli hebel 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 ee uusan noqon waxaa wax ka badan iyo cid kaloo ishaysa intaasaan inuu ku soo koobayaa waanu wada joognaa insha allahu si fiican baynu soo wareysan doonaa abdikariin nolol s b c magaalada laascaanood waxgaag waa naga intaas warkii aad kala socoteen shaashadda telefishinka s b c idinkana imaanayay magaalada garoowe caasimada puntland aan idin soo jeedinaya anigoo jaamacooga intaynu warkan war la mid a ku kulmi doonno isma dhaafnayo nooli kulanti salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabadey